ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka bilayska soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimada inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee ramadaan. Saraakiishan kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha booliska soomaaliyeed jeneraal cabdixakiin daahir saciid saaciid. Waxaa uu tilmaamay in ciidamada bilayska howlgallo ay ka fuliyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ka tirsanaan jiray ciidanka booliska soomaaliyeed islamarkaana uu ka howlgali jiray saldhigga degmada Hodan, isagoo sheegay in booliska uu yahay ilaaliyaha sharciga. Nin lagu seexdo waa seexan, xil baad sidaa seexan. Cidda laga hadlayo ma aha madaxweynaha ra-iisul wasaaraha. Cidda laga hadlayo waxa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta usoo istaagay inay qarankooda difaacaan. Cidda laga hadlayo maaha waxa la soo dhaafay, waa waxa soo socda, waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walba boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof booliis ah, qof booliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyay shacabka Soomaaliyeed, qof buliisa oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada umadda Soomaaliyeed. Taariikhdaasi ayaad qayb ka noqon kartaa idinka laftiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxa la idiin keenay, waxa ay tahay inaad bedeshaan, wax ka bedeshaan dhaqankii hore. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.